سياسي عبد القادر علي وبسي وكمدة سياسية الصومالي لان انت بدنا كهلا حالات كستو ودن كمر يو اي واحد وكهلاي ورقد اي صومالي يوجد بس ودمضة دخبي عيشة تاسيو اي كجد البنيسو ان اي صومالي لان كتشو تشو معاونة دا سياسية اي واحد وشيء ان اي صوماليا مركي هو رهاي ستي لغها الصومالي لان balse hadda ay ku tiri jirto sidii cunu qabteen ugu sameey lahayd siyaasigo oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arintii maantii dhawayd ka soo kordhay dawladda Soomaaliya waraaqdii ay u qoreen United Nations-ka ee runtii ay kaga codsanayeen in laga joojiyo wixii mucaawimada ee la siiyo Soomaaliland arintaas runtii dhacdadaasi waa arin fool xun baan u arkaa oo ay tahayna runtii waa arin markii hore waxaan uga baranay Soomaaliya inay lugahayna qabtaan laakiin hadda waxaan arkaa inay cunahi u gudbeen oo doonayaan inay cunahayna qabtaan een waxaan leeyahay arintaas ayada ah een Soomaaliya ka noqda een xaal iyo boolajisna ka bixiya ayaan idin leeyahay arintaas ayada ah marka waxaan leeyahay arintaas runtii waxa la idin ka fadhiyay hadda tiin Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya ina ilo siisan Soomaaliland waa ay dhaydaan boogihii iyo dakhradii hore ay ugu geysatay dawladdi hore Soomaaliya laakiin la idin kama filaynin oo la idin kama doonaynin in aad yani danaqadaan boogihii iyo dakhradii hore aad u geysateen taasina waxaan u aragnaa inay tahay xasuusin dadka la xasuusinayo Soomaaliland wixii soo maray iska bada in la loosiyo waxa la yahay arintaas dub uga noqda hadaatiin Soomaaliya oo arinta ayada ah xaal iyo boolajisna ka bixiya waxaan soo dhaweynayaa insha Allah ta'ala aan leeyahay hadlaba heshiis baa leeyahay wada hadaladii horena in la soo celiyo ayaan soo jeedinayaa insha Allah ta'ala oo dib loo furo wadii ay ka noqotaan in mowqifka aad iska taagteen aad doonaysaan in curaha ku dhigtaan Soomaaliland talabada raacina waxa weyn dagaalka tukarad ka dhacay imka maalmaha bariyahan dambe runtii waxaan leeyahay baaq baan halka ka soo diraya waxaan leeyahay Soomaali dambe horta inaga dhinta ma doonayno Soomaaliland waxaan leeyahay iyo Soomaaliyaba arintaas in dagaalka la joojiyo nabad laga shaqeeyo maxay tahay maanta waxaan u baahanahay in agoomihii hore aabo loo noqdo oo maxay haytoy in wax loo qabto wax loo taro oo dalkan iyo dadkan horumarkeeda laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay laakiin uma baahnin inaynu agoomayaal dambe oo ku soo kordhino dalka iyo dadka ku soo kordhino agooma dambe uma baahnin baan leeyahay waxaan leeyahay xabada hal joojiyo siiba waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya farmaajo doorkii uu ku lahaa kama qaadanin Puntland halka aanan baan uga diraya waxaan leeyahay doorkii aad ku lahayd Cabdiweli gaas kama qaadanin runtii waxa weeyaan unsur xaqeed ah kaana daliman oo madluma weeyaan wax hadis waxa weeyaan inaad qabatabaad leedahay way waa maamul goboleed kamida Soomaaliya weeyaan Puntland oo aad soo fadhiiso miiska wada hadalka soo fadhiiso baad leedahay laakiin hadda waxaad moodaa doorka aad ku lahayd madaxweyne farmaajo inaanu ka qaadan halkaas runtii Cabdiweli waxaan leeyahay markuu hadlaba wuxuu ku hadlayaa waa dagaal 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 weyn ognay Soomaali halku soo gaarsiiyay iyo halku dhigay maanta waa in wada arkaynaa waynu aragnaa wuxuu yahay runtii waa wax lala yaabo imika madaxweyne Muuse Biixi markuu hadlo waa nabad buu ku hadlayaa hadii jaaraale oo uu leeyahay nabad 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 waana Corneille askarna uu soo maray Cabdiweli waligii askar muu soo marin haddana markuu hadlaba wuxuu leeyahay dagaal dagaal waa duni miji loo rago madaxa hooseeya weeyaan waxa ku tusinaysaa iskagadiga siyaasadda ayaa ku tusinaysaa iyo waqtiga aakhir subanka waxaan leeyahay Cabdiweli Ilaahay ka boqo dadkan aad dagaal gelinayso Alla ka cabso waa maalmo waxaad joogaysaa siyaasadduna waa maalmo adduunyaduna waa maalmo Alla ka cabso jooji fitanka iyo dagaalkan aad ku celcelinaysaa baan leeyahay jooji baan leeyahay raacinaya intaas madaxweyne Muuse Biixi isan ku hambalyeynaya guddidii ugu xil saaray wada hadaladii khilaafkii ceelaf weyn kasoo ka dhacay insha Allah taala waan ku hambalyeynaya gabagabadii siyaasi Cabdul Qadir Cali Oobsiya ayaa waxa uu ka hadlay shirka ka socda Gacalibaax ee ku qabsanayso beel kamida beelaha Soomaaliland siyaasigu ka hadlaya ayaa waxa uu yiri halkan in hambalyo ugu diro shirkan qoladan uga socda beesha maxay tahay Gacalibaax waxaan leeyahay ayagana hambalyaan idin leeyahay waxaan leeyahay hambalyo iyo bugaadin baan idin soo diraya runtii kal iyo laaba waxaan rajaynayaa una sheegaya dadka inaan anigu hadan aqoon badan kolle aan u leeyahay bariga
وأنا أقول لك أن أنا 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 جيست كلا سياسي عبد القادر علي يوسي وهذا الكيس سيوت أي وحو سيدو كلا همبريا أدري رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أي سيدو كلا مدحونها دلك تركيا رجب داي بردوغان أو يسوغنا مركلة كوغولوش دي دروشتي دوان كدعدي ودن كاسي سياسي أو كهلية أي وحو ري همبريا أدرى مدحونها أردوغان إن شاء الله تعالى نيو خاسوا أن سكون هاي سكو برمامج موسكو سياسان هيرونتي أو أهرونتي نيكو داي شمدن aan waqtigii la faaleeynay doorashada uu ku jirayna runtii ishaaradaydi sida ay ahayd ay u dhacday markaa ay ilaahdeen wareega labaad bis la gaaray reer galbeed iyo mucaarib ay isugu tagay anuu waxaan wuxuu 103 ka tumu ku guuleysanaya wareegna labaadna isma gaarayo insha Allah sidii ay u dhacday iyo ishaaradeedi isagana waan ku aanbalaynayaa dowladayaga Soomaaliyeed meel kasta ha joogan siyaasiyiin madaxweynayaal madax dhaqameed waxa uu ninkaasi waa ninku deesha mudan dalkiisa dadkiisana horumar gaartay waxaan leeyahay lagu daydo waxa kale halka doonayaa inaan ku aanbalayo raisul wasaaraha cusub Ethiopia waa runtii ah nin dhalinyara way aniguna nin dhalinyara baan u dhe siyaasada imika un guri ka hayo ama ku dhex jiraba in insha Allah ta'ala birka maalin la doonayo inuu ku guuleysto waxaan ka hambalyeynay raisul wasaaraha Ethiopia runtii abe in runtii waa nin dhalinyara waa nin nabadeed waa nin siyaasad ahaan iyo maskaxaan buu furfuran weeyaan isagana waxaan leeyahay halka toogto hore uu soo xamse jaamac xuseen awowo star tv argeysa